inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka hore ilaahi waxaan uga barayaa sheekh taahir haaji xasan abdulle iyo marxuumka kale maxamed maxamuud ali martida inoo haysno ku gooriyood halkan ku asnay inuu labadaba naxariis janna ka waraabiyo su'aasha qabrigana u fududeeyo runtii tacsidii iyo waanadiiba culimada dhameysay dhammaan intaas aan la qaba anigoo ka mid ah caayilada naftayda iyo ehelka iyo dhammaanba uga tacsadeynaya runtii geerida naxinta leh aynu ugu timid inagoo dhan sheekh daahir xajisan maanta taariikhda isaga sheekayn mayno in badan buu nabadgelyada iyo wanaagga iyo dhaqanka dadkan iyo in halkaa lasoo gaadho kasoo shaqeeyey ilaahay wanaagga uu kasoo shaqeeyo dho ajar iyo xasanada ka siiyo ilaahayna dembi dhaafa ka siiyo haddii gif ka dhacay dhammaanna sidaa ay sheegeen caayilada cabdiqani hormuudka ahaa afkooda ku hadlayey wixii dayn ku leena isagay hasoo sheegteen wixii wax ka tirsanayna ha iska cafiyeen maanta way naga hooseeyaa cafiya musaamax baan dhammaanteen inoo weydiinayaa dhammaanteen inuu halkaa cid jooga aynu nahno ma cafinay aan iska cafino ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo markhaati waxaa u furay jamaca intaa leeg ee kasoo xaadiray runtii habaashiisa marka dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat arrinta xabaasha ee sheekh maxamuud xaliike uu sheegay xabaalahana runtii sidaa isdoha diinta oo qaaftu sheegay kolle waa qorsho dowladeed qorshahana insha allah waa geli doonaa jawaab degdegaan laga heli doonaa waa idin salaamaya